marka walaalyaalow dadaal la imaada oo dhibaatada ha qarsanina oo waa reer hebel ha dhihin oo waa hebel hebel ha dhihin magacaas mar horuu ka tegay qofkaas. Marka maantii waxaa joogay meeshaan, markhaatideedu waa badan yahay, hay-adihii amniga ka shaqaynaya ayaa jooga, madaxda u sarraysay oo taliyihii qaybta guud ku-xigeenkiisa waa fadhiyaa, waxaa fadhiya xeer ilaaliyihii ciidamada oo aada maqlaysiin oo halkan ka hadlayay, waxaa jooga duqowdii yacni ahlulxal waalcaqdiga ah, jeneraalada ciidamada joogo meesha ka hadlo aada maqlayseen, maxaa la yidhaahdaa qofka shacabka dhexdiisa tuutaha iyo qoriga ku sitaaho ciidamada kama socday dheheen. Duqowda halkan ka hadashay oo bulshada ka duquhna hal qof oo xumaan taageera kuma jiro. Marka bulshada sidaasaysan raad ugu lahayn qaybaheeda kala duwan, yacni dadka dhibaatada samaynaa. Marka dadka dhibaatada samaynaya waa inaad qalbigaaga ku tirtaa inuusan hebel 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 ahayn, reer hebelna ahayn, waa tuug iyo burcad. Marka haddaad ehelsan lahayd oo aad u taqaano inuu ehelkaagi yahay, min fadlak ehelkaagi maaha. Hadduu ehelkaagi yahay, waanay xumaanta ka celi. Waa fahamtay? Xumaanta ka celi. Haddii aadan xumaanta ka celinayn oo isagu xumaanta sii wado oo weliba aad kula safan tahay, taas macnaheedu waxa waaye adiga iyo isaguba waa xuntihiin, waa xuntihiin. Marka marka xumaantaasna hay-ada dhan u taagan qabashadooda, hay-ada dhan ayaa u dhisan waddanka dowladda uu leeyahay, waad ogtihiin. Berigii shaqal dheeri dadaalayay oon aniga dadaalayay oo shaqsiyaad kaloo nalamida ay dadaalayeen, bulsho isku tashataal lahaa dowla ma jirin. Laakiin maanta waddanku dowladdu leeyahay hay-adihii garsoorkaa dhisan, hay-adihii amnigaa dhisan, hay-adihii maamulkaa dhisan. Marka qofka dhibka wada inta uusan mataqaanaa adiga kaa garhelin, adiga ka garhelin oo xafiis walba qof dacwadiisu taalo ha ahaato, dhib maanta hadduu sameeyey ama qof afduubto ama gabar kufsado ama 2,000 oo shilin ama 1,000 wax ka yaro ma jiraane. Hadduu maanta dhacay, ogow berri inuu 10,000 dhacayo, maalinta xigta 100,000 dhaca, maalinta kadib aniga dollar leenba ka dheela u taagan yahay, waa dalaca macnaha. Kunkiyaa u fakada, 1,000 shil ayaa u fakada. Anigu yiro nana ama wax saas, hadduu maanta 1,000 ka qaato, meel xun uma socdee, meel fiican uma socdee, waa in laga qabtaa bulshada. Marka yacni haddiiba qofku uu yacni uu hubaysan yahay ama qori ha ahaato ama baastoolad ha ahaato ama haddii alla kuu rooyahay middi ha ahaato ama bamba ha ahaato, waxa noocaasa haddiiba qofku uu wato waxa waaye waxa loo soo jarayaa, waarana loo soo jaraa, waa la dacweynayaa. Dacwada maamulka ayaa mas-uul ka ah. Maamulku marka wuxuu isugu jiraa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha nabad sugidda iyo ku-xigeenka amni, yacni maamulku waa badan yahay, laakiin intaasaa xilgaar uu ka saaray, intaas ayaa amniga meesha xilgaar uu ka saaray. Maamul meesha waa la isku xabadayna, qof dacwaana lama arko, maxay dacwaan xas ma jiri karaa. Marka waxaa kuu soo haray guryaha oo sheegay walaalkii Ismaaciil, wax weeye guryaha marka xukun uu dhaco inta badan waxay soo maraan yacni maamulka gobolka, haddii macnaha isqabs uu yimaado yacni maxkamaduhu maamulka gobolka ay usoo diraan, maamulka gobolka ayaa kala caddeeya oo yidhaahda qofkaana waxbuu leeyahay, qofkaana wax malaha. Haddii marka mataqaanaa sidaasi ka duwan ay wax u dhacaan, waxay u baahan tahay ayada lafteedu mas-uuliyiinta oo maamulku inay nala soo wadaagaan fulin ka hor, si macnaha wax khalada aan loo fulin, wax khalada si aan loo fulin. Oo markaas yacni waxa marka la fulinayo ay noqdaan maxkamadii oo taagan, maamulka gobolka oo taagan, iyo mataqaanaa buliskii fulinta qaabishana oo taagan. Markhaatideeda la badinaa haddii kale waxa waaye eeddeeda badanaysa. Marka taasna intaasaan rabaa inaan ka idhaahdo, maantay laga bilaabo marka
waxaan go'aansannay haddii aanahay reer kaaraan inaan la mid nahay bulshada intooda kale. Walaalayaalow, haddii fowdada dadka wada oo dadka dhaca oo dadka xada oo sida xun yacnii calaqa iyo daroogada ayagaa macnaha wax walba ayagaa fasaxaya, dadka noocaasa oo ehelkiiniya oo ciyaalkiiniya dhaqan celin u dira, dhaqan celin isaga dira. Dhaqan celinta waxaa ka mid ah xabsigaa ka mid ah. Dowladdu dadka noocaas oo dhaqanka ka jirada xabsiga u samaysay, ha u haysta adiga. Marka xabsiga iska geyn min fadle. Marka haddii aadan xabsiga geyn, waxa waaye adiga iyo isaguba halisaad ku sugan tihiin, iyo bulshaduba ay ku sugan yihiin. Marka waxaa imaanaysa marka in noloshii ay celin noqoto. Dadkan dhib ma rabaan, nabaday rabaan, waa iska canshuur bixiyaan. In mataqa canshuurta waxuu bixinaa nabaduu ku rabaa. Haddii mataqaana meeshii nabad laga waayo waa kaa guura adiga. Haddii meesha laga guuro adiga laftaadu yacni dadkaad ka daba guureysaa lagaama joogi kartid, lagaama joogi kartid. Dadkaa ka daba guureysaa waxbarasho male, caafimaad male, horumar male. Sababtu waxa waaye amnigii dartiisa dadku uga guur. Marka waxaasoo dhan waxaa loo sameeyaa bulshadaa loo sameeyaa. Waxaa soo haray dibudhiska. Dibudhiska iyo horumarka iyo bilicda waxaasoo dhan amnigii ka dambeeyaan. Waxay ka dambeeyaan amni. Marka Kaysanay iyo maamulka gobolka xaruntiisa wadooyin aan dhisnayn ayaa ku yaalay, waad ogtihiin. Waxaa laga soo qaaday dekedda, waxaa la keenay isgoyska Mareena, laga soo qaaday mid ka horreeya isgoyska Mareena ilaa horey la sii geeyo aniga iga horreeyana waa jir. Marka saddexda sano dadaalada waa la waday, dhab waaye, laakiin saddex sano ma joogin. Intaan joogay intaas waa la soo qabtay. Qorshahana waa noogu jirtaa inaan halkaas ka sii qabanno oo waqtigan ka hor inaan qabannay ahayd, laakiin culaysyo dhaqaale oo yimid oo xagga cudurradii COVID-19-kii ayay dib noogu dhacday. Maxaa yeelay dhaqaalahan wax ku qabanayno inta badan waxa waaye waa dadka bulshada wax laga qaadoba, bulshada wax laga qaado yacnii, iyo waxyaaba kale oo walaalo kale ee lagu taageeraan oo laysku kaalmeeyey ayaa wax lagu dhisaa. Marka walaalihii na kaalmay lahaana ayagana cudurkaas ay la qaxeen, dadkeennina ilihii dhaqaalaha dadku yacnii hoosee u dhacday, hoos ayay u dhacday oo macnaha boqolkiiba lixdan ayay hoos u dhacday. Marka waa la awoodi waaye. Marka laakiin waa soo kabanaynaa oo haddii alla idmo waad ogtihiin bil ama bilakoo afka dadka u xirnaa. Hadda waa laga baxay. Taas waxay ka dhigan tahay macnaha in cudurkii uu naga tegay, allaha naga wado, ilaahayna nooma soo noqo. Marka xoogaa culayskaas yaraa yimid oo adduunkao dhan ku yimid oo annaga keligeen aan ahayn, qof kasta oo naga mid wuu fahmi karaa. Marka annagu wax kale uma joogno. Waxaan u joognaa magaaladan anaga magaaladeenniya oo annaga dadkeennu uu ku nool yahay, inay nabad ahaato, inay horumarto, dhinac walbaba ay ka horumarto. Taasaan u joognaa, macno kale aan u joognaa ma jiraa. Sidaa darteed walaalayaal, hal qofna waxma qaban karo, in koobanan waxma qaban karto. Waxa wax qabsan karaa bulsho iskaashatay. Wadamada horumaray ee aad aragteen waxa waaye, waxay wax ku dhisteen waxa waaye waa dadaalkooda iyo dhaqaalahooda ay ku dhisteen. Cid inta u timid wax u dhistay ma jirto. Marka magaaladan waad ogtihiin sanawaad ka hor siday ahayd, yacnii meeshii ma joogto, horaa loo socdaa. Laamiyadii waa la dhisay in badan oo ka mid a, dadku waa soo noqdeen, rajaa timid, dabaqyaa la dhistay, waana sii soconaysa. Waxaan rabaa marka in macnahan horumarkaas iyo faa'iidada iyo waxyaabaha socda in laga faa'iidaysto oo aadan ficiin ka harina. Marka annagu marka ciddii horar u socota oo wanaagoo dhan usoo jeesatay oo xumaanoo dhan iyaduu diidan oo qofkii dhibaayo xumaan wada farta ku fiiqaya, qofkaasaa la shaqayn karnaa. Marka haddii bulshadu ay xumaanteeda qarsanayso, macnaha ma caawi karno horumarkeeda, kama caawi ayagaan ka shaqaynay. Marka walaalayaal, aan isku ogaano insha allahu tacaala inaan xumaanta meel uga soo wada jeesano biidni illaahi alkariim, wanaagana aan iskala wada shaqayno. Laamiyada haddii mataqaanaa kuwa la dhisaa jira, waad ogtihiin, kuwa la dhisa hadday qashin dhooban yahay oo ciid miiran ay iska tahay oo meel walba wasaqu taallo oo dhiiqu taallo, kuguma dhiirigelinayso inaad kuwo kale dhistid. Waa kuwa ka horaadba ka niyad jabi.
marka kuwa la dhisana nadiif ahaadaan oo nadaafada aad looga shaqeeyo biidnillaah waxa dhimana waa dhameystiraynaa biidnillaah alkariim.